faa nolosheera lagu murmaa inay noolaatay xaq u leedahay iyo xaq u malahan waa in adduunkan la dhaafiya la dila muranku halkaasuu ka taagan yahay qofkii go-aanka ka gaari lahay ee dhihi lahay ha sii jirto qofkan ha sii noolaato ama ha dhimato ha la dilo qofkii dhihi lahay dee qof muhiima waayo waa bandhigga difaacashada buugga qalinjibinta ee ardayda dhammaysatay qaar ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Joobkay oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala dalka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay qayb ka tahay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka garsoorayaal bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan kuliyadaha shariicada iyo qaanuunka iyo kuliyadda medicine ee jaamacadda Joobkay ayay ardaydan ka qalin badasheen iyaga oo goobta ku soo bandhigay buuggii ay difaacdeen iyo culuumta ku qoran oo hadlayso maxayn asbaab milkiil aqariye fi fiqh islaam wal qanoon taas oo aan ku diyaarnay afar qofood oo ay kooban tahay saddex fasal fasal kastana fasalka koowaad waxay ku kooban tahay saddex mataalib fasalka labaad waxay ku kooban tahay laba matlab fasalka saddexaadna waxay ku kooban tahay saddex mataalib backgroundkeena study and this is backgroundkeena wuxuu ka hadlaa definition this case topic coronavirus inuu yahay xanuun keenaya novel coronavirus no kulada xalaha severe acute respiratory syndrome ugu horreyntii qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee isku jira garsoorayaasha iyo bahda caafimaadka ee kulanka ka hadlay ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay leeyihiin labadan kuliyadooda waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahay difaacashada buugaagtiina sidoo kale waxaa farxadii ah intaasoo khubara ah oo takhasusaadka kuliyadihii idinku sii idinka waad baranayseen inay joogaan abukaatiyaasha inay joogaan dhanka kuliyadda shariicada iyo qaanuunka xeeraalyaasha ay joogaan dhakhaatiirtii ajaanibta ahayd iyo kuwii soomaalida ahaana in ay joogaan marka loo fiiriyo kuliyadda medicineka maalin weyn ayay idin tahay runtii labada kuliyadood oo meeshaan joogto waa labada kuliyadood oo ama ardayda halkan ka qalin jabinaysa marka la fiiriyo ama cilmiga ay baranayaan waa midka ugu muhiimsan nolosha yacni bulshada marka la fiiriyo sababtu waxa waaye ardayda ka qalin jabinayso ka qalin jabinayso kuliyadda sharcigan ka hormaraya waxaa ku xiran nolosha bani aadamka waxay noqonayaan garsooro oo go-aan ka gaarayo qof inay noolaato iyo inay dhimato qofaa nolosheera lagu murmaa inay noolaatay xaq u leedahay iyo xaq u malahan waa in adduunkan la dhaafiya la dilaa muranku halkaasuu ka taagan yahay qofkii go-aanka ka gaari lahay ee dhihi lahay ha sii jirto qofkan ha sii noolaato ama ha dhimato ha la dilo qofkii dhihi lahay dee qof muhiima waayo wadde ogaadana mid kalena ogaada dadka meel hebel yaa ugu sarreeyan laga daba hadlin wax la yidhaaha jiro marka la yidhaahdo adduunka iyo soomaaliya xeerkeera marka la tixgeliyo cidda aan laga daba hadlin waa garsooraha intiina hadda maanta qalin jibinayso marka ardayda aheedeen waxaa laydhahay waa arday laakiin maanta laga bilaabo waxaa anaga martiqaadi doonaa inaad tihiin dhakhaatiir wixii aqalidiin wax laydinku qaadi doona ay noqon doontaa wax mas-uuliyadda aa qaadanayseena noqon doontaa cilmi marka haddu idin bilaabanaa cilmigu wuxuu bilowdaa maalinka aqalin jibiso ma dhammaada marka ardaydeena se u fahmaan ma aha aqoonta la korosanayo way socotaa ilal abad maalinba waxaa kugu kordhaayo annaga waxaan diyaar unahay filligaas aynu kaga horeynay inaan idinku soo dhaweyno ugu dambayntii guddoomiyaha jaamacadda Joobkay cabdicasiis caagana cabdisamed ayaa kulanka soo gebagabeeyey muddadii lixda bil ku dhaweyd oo ay soo wadeen buuggan qoristiisa yacni maanta waxay rabaan inay soo bandhigaan dabcan qof kasta ama gruub kasta waxay doorteen ciwaan goone oo markaas runtii xiise goone u leh mawduuca markaas laga hadla marka inaad la fiirisaan oo aad insha allahu tacaala contributionkeenna iyo aad ku biirisaan insha allahu tacaala jaamacaddana hadda waxaa waa ii sheegay markasta dhakhaatiirta iyo garsoorka iyo aaday saaxiib ula tahay markastana inay kala shaqayso arrimaas Joobkay sanadkan 2022 waxaa qalin jibinaysa dufcadii sagaalaad dufcadii sideedaad aan dhaho ayaa qalin jibinayso
لكن مركز لفيريو عفمات كمركز لفيريو دفع لي أفراد أقلن جبنة السابت وحيت هاي يعني لحسنا هي وحسو برنان مركز جامعة أي لحسن أجرتي وإلا بدفع على السوق لنجبنة هين هل دفع على السوق لنجبنة أرضي من السنك مدام وقت وقت وقبل يعني كورسون ككلام التخصص هذا كلا جامعة أي بحس مركا ديادت كازال كاسات كوين وحان كورا السودي ان شاء الله تعالى ديادت وحي السحتان الله سحضان وقات يشي خبردين يقونتين اتكبرسان حسن كافي حاج محمد شبه اللي تي في مقدشو كفرحي اهل كاقا سحبت هذا يقرابة دادا قول لسودك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادل سودك تو ابليكيشن كدهب شيل ادل عكا ديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد